السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا ليغا صوماليات ميرفل بيجوكتان الله أيام هاد سكاله مركب كوات وأنيقو أولانكي فعل عبد الله يوسف فاداعي رون أهانتي وحان رواه إنان كهدلو qaabka ugu fudud ee lagu imaan karo dalka Canada waayo waxaan arkay maalmahan beejaj ee dad ay furteen taas oo ku leeyihiin dawladda Canada waxay balan qaaday qaxootiyada UNHCR joogo inay keenaan storages gareeya lambaradiina soo dira runtii marka idin sheego beejadkaasi waa fake waxba kama jiraan waxayna sameeyaan qofka lacag ayaa laga qaadayaa markii registration oo fega loo soo diro waxa la leeyahay lacag $200 ama $300 ah ku soo shub akoontigaas kadib markuu qofka akoontiga ku soo shubo fiiso oo bug ah oo been ah oo lagu soo hagaajiyay Edmonton meel la dhahay oo Canada ka tirsan ayaa qofkii loo dirayaa lacagtiisna waa laga qaatay fiisihiina waa bug waa qalad waxaan idinkaga digaa marka walaalahayga Soomaaliyeed dad badan waxaa jiro Canada markay maqlaan oo u maleynaya wax walba inay run yihiin laakiin runtii qofka idin jecel oo walaalkiina ah oo wanaagiina jecel ayaa runtii idin sheegayo dadkan kale waa group isku xiran cadaan iyo Soomaali ah waa sidii maxaa la dhihi jiray kuwan tahriibka dadka qabsado waa kuwaas oo kala waayay waa community isku xiran waa cadaan iyo Soomaali sabraan waxaa la soo qaadayaa dadka dawladda hoos u shaqeeyo leeyahay waa kana codka la soo saaraya laakiin markii runta idin sheego dawladda Canada waa sax dad badan oo qaxooti u baahan tahay oo in ugu yaraan milyan ama half milyan u baahan tahay laakiin asbaabaha dadkaas lagu keeni karo maxaa sidee waaye qaabkee waayay qaabka u fudud dalka Canada lagu imaado waa noocee lianna waxa arkaysa dadkii dhowr jeer aqri beejadkaas qof walba lambarkiisa telefoonka uu soo dirayo xogtiisa uu leeyahay meeshaas jooga Muqdisho jooga waxa u badan arkana beejadkaas commentigood ku soo dhiibtana waa dadkeena walaalahayga reer Muqdisho marka waxa idinkaga digayaa lacagtiina si dheeldheel ah ku bixinina $300 iyo wax u dhowne laguma imaado dalka Canada marka runta idin sheego wa alaykum assalam marka walaasheeda ama walaalkayga qaaliga oo ani waan ku suganahay dalka Canada runtii inkastoo in badan aan joogin laakiin ugu yaraan sanad wax ayaan joogaa xog kastoo soo baxdane waan la socdaa beejadka dawladda wax dhan waa akhrisadaa waan fiiriyaa laakiin dhowr qodob ayaa ugu fudud lagu imaan karaa waana 3 qodob oo kaliya runtii waa 3 qodob ugu fudud lagu imaan karo dalkan qodobka koowaad waa 2 qof isqabto nin iyo xaaskiisa kuwaas oo 6 bilood gudahood iskugu imaan karo waa qodobka koowaad markay u degdeg tahay oo loo fududeeyo waxa laga dhigay 2 qof isqabto oo kala fog 6 bilood gudahood in iskugu imaadaan waa qodobka koowaad oo ugu fudud lagu imaan karo qodobka labaad waa waxa la dhaho group 5 waa group 5 marka idin micneen waxa run ahaantii 5 qof oo wada shaqeynayso oo ugu yaraan qof walba akoontigiisa ay ku jirto $16,000 oo Canadian ah ma ahan USA ahaan hadii loo sarfo waxay noqonaysaa 13,000 meelahaas ilaa 14,000 laakiin waa muhiimada koowaad in ay qofka ugu jirto akoontigiisa $16,000 oo Canadian ah oo lianna mas'uuliyad wuxuu qaadayaa qofkaas uu ku keenay group 5ka group 5kana runtii waa dib badan yahay dadka kuma degdegaan
qofka lacag ha laga qaada laakiin dadka kuma degdegaan lianna waxaa la diidan yahay qofka marka guri 5ka lagu keeno in uu haddana dowladda ceer uu u doonto waxay dadka ka cararayaan ee guri 5ka badanaa loo qabanayn waxaa waaye qofka marka la keeno inuu dowladda ku cararo uu ceer weydiisto soo qofka markuu ceer weydiisto qofkii keena ayaa sumcad daro u galayso oo qof kale ma keensani karo marka runtii marka la isku sheego ay run ahaanta idin sheego ani ma jecli qof walaalkii la lugoonay runtii marka arko qalbiga xanuuno lianna ani ahaantii waxaan ku imaaday qaxooti meeshan dhawaan ka imaaday qaxooti ahaan ku imaaday marka asbaabtu gruufaadka marka idin bandhigo waxa way 5 qof oo shaqeynayso 5taas qof oo cala qof ee ku jirto akoontiisa ugu yaraan inta idin sheegay $16,000 oo Canadian ah soo qofkaas oo leeyahay halkaas sano in uu qofkaas uu bixin karo bilkiisa cunadiisa kiradiisa wax walba si sanadkaas inta ay ka dhamaanayo uu qofkaas dawlad waxba uu u weydiisanin uu hortagin uu kafaala qaado markay kadib sanadka markuu dhamaado qofka markaas dawladda waa uu weydiisan karaa wax ama waa uu shaqaysan karaa marka guri 5 badanaa dadka kuma degdegaan waxyaabahaas ka baqaan qofka ay keenan inuu dawladda wax weydiisto oo kale dadka ka cabsadaan waa labada qodob idin sheegay waa laba qof isqabto oo 6 bilood gudahood iskugu imaan karto iyo group 5kan dadka idin leh registration kan soo buuxi dadaan ku keenay maxaa la dhigi jiray sidaas dadka kale oo dhahay ha anaga waa imaanay halkaas ana laga keenay waa bug waa kulligood tuugo ilaahay ka furatay marka waxaa idin dhihi lahaa nima lihi wadanka kaxt idin kamid malihi yani laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idin qadaro waa imaanaysaan laakiin waxaa leeyahay lacagihiina oo Afrika dhibaato ayaa lacag lagu helaa qofka dhibaato lacag ku helaa qof walbana hamiis wuxuu yahay inuu horumar gaaro ama qurbaan uu imaado oo ka shaqeysado qof walba wuxuu leeyahay leen fudud ama heshaa may waad aragteen dadka taariibka ku dhamaanayo runtii intee waxba soo raadinaya naftooda haligan asbaabta saddexaad marka idin sheego waa fiisaha marka waa qaybkeen fiisaha dadka lagu gaado waa qaybkeen waa fiisa lagu xareynayo fiisaha waa 3 bilood waa aragteen xataa Sheekh Maxamed Ibrahim Kenyawi waa tii aan ku keenay meeshan oo door jeer maxaadara halkan noogu qabtay magaalada Rajayna runta aan joogo Sheekh Ibrahim Kenyawi fiisa u dirnay sidoo ku imaaday meeshan alxamdulillah soo marka fiisaas oo kala jiro kaas oo marka ah 3 bilood fiisaas ayaa lagu dirayaa fiisaha marka lagu soo diro improve ay dawladdu ku siinaysaa way ku soo ogolaanaysaa 3 bilood markay ku dhamaato waa sida u fudud waxaa la sameyn karaa fiiso shaqo la dhigi karo qofkan wuu noo shaqeynaya soo shaqada marka la shaqeeyo oo qofkii loo diray fiisihii waxay noqonaysaa marka 3 bilood kadib fiisaha inuu ka dhaco marka wuxuu sameyn karaa fiisaha markuu ka dhaco qofkaas inuu dib u cusboonaysiiso haddii ka ogolaato dawladda markay ka ogolaato dawladda ay ka ogolaato runtii 3 bilood 6 bilood marka nasiib waay fiisaas waa waxa ugu fudud iyo waa asbaab u fudud oo runtii lacag saas u badan ka bixinin laakiin marna dawladda dib ay ku celin kartaa marna waxaa laga yaabaa inay dawladda ku qaabisho markii dambe ay ku siiso sharci degnaansho ah ama BR waxa la dhaho marka 6 bilood kadib marka cusbinay oo 3 bilood ka dhimaato 3 bilood ku darsatid mar walba waxay dhibaato runtii ay geenaysaa qofka ku keenay oo fiisa ku dalbay mar walba dawladda u bandhigatid qofkaas mar walba dhibaato u geenaysaa waa labada waana u dhib badan yihiin waana u fudud waa group 5